kulanti waa wanaagsan daawadayaal meel kasta daafaa adduunka naga daawanaysan soo dhawaada soo dhawaada maanta waxaanu ka hadli doonaa ama cadeyn dhab aynu horkeeni doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud tan iyo markii la doortay inuu cadaawada gaara u qabay beelaha harti daarood dabcan beelaha harti daarood waxaan ka wada dhubaantay ma jeerteen inuu ifka ugu nicib yahay sidoo kale waxaan cadeyn dhaba ku tusi doonaa xasan sheekh maxamuud inuu raalli ka yahay duqeynta ka socota gobolka sool lacagna uu ku bixinayo uu doonayo muuse biixi inuu barakiciyo kumanaan iyo kumanaanna madaxa ka gooyo xasan sheekh maxamuud tan iyo markii la doortay waxa uu ciil iyo cugdad u qabay beelweynta daarood annagoo aan kala saarayn laakiin war jiraaba cakaaruu imaan tan iyo markuu kacdoonka ka bilowday gobolka sool dowladda federaalka soomaaliya waxaa ilaa iyo hadda ay isha ka eegaysay ama ay dusha kala socotay ay daawanaysay xasuuqyada ka socda gobolka gobollada sool sanaadyac in ayna geysanayaan arxalaawayaasha kufaarta isaaq alaan ee kasoo duulay hargeysiya meelo ka shisheysa dabcan dowladda soomaaliya markuu kacdoonku ka bilowday magaalada laascaanood dhowr jeer ayuu xasan sheekh ama xasan munaafaq ka dhahay masjid madaxtooyada ku yaalla dowladda soomaalilan waxaan ku tusayaa midnimada soomaaliya ama kala goynta soomaaliya in ay muqdisho ka socoto ayna hormuud u yihiin xasan sheekh maxamuud iyo kuwo isaga oo kale la mida oo la caqli ah tusaale ahaan tan iyo markuu dagaalku bilowday magaalada muqdisho oo caasimadii ummadda soomaaliyeed waxaa laga abaabulayay shirar gaar ah oo beelaha hawiye iyo isaaq ay ku shirayeen dabcan shirarkaas wuxuu dhixiyay hawiye isaaq waxayna ka shirayeen sidii ummadda loo xasuuqi lahaa masaakiinta ah markii gabadha la siinayay saadiq joon ayaana lagu heshiiyey in dhulbahante agta la mariyo dhulbahantana rag iyo rabbi buu leeyahy ciyaar ciyaar kuma dhammaanayo reero dhan oo musle sheekh iyo shariif oo laakiin isku raacay dulmi ay ka gelayaan beel ka mida beelaha dhulbahante xasan sheekh maxamuud 7.5 million euro ayuu ku bixiyey dagaalka laascaanood waa tan iyo 6 February ilaa iyo haddaan kula hadlayo julay oo sii dhammaan rabta xasan sheekh maxamuud waa munaafaq dhalay oo kaadib ah xasan sheekh maxamuud wuxuu ilaa iyo hadda hortaagan yahay hay-adaha qaramada midoobay ama hay-adaha xaquuqul insaanka u dooda sida oo kale xasan sheekh maxamuud waxa uu hortaagan yahay hay-adaha ku shuqul kale inay baadhaan dembiyada dagaalka ama tacdiyada ka dhaca meelahan dagaalada halista ay ka dhacaan xasan sheekh maxamuud waa ninka keliya muuse xabadka uu garaacday dhahay aniga dhankan kaa jiro cidi laygama kaasoo gudbayo xasan sheekh maxamuud kitaabkii uu ku dhaartay ugu dhaartay soomaaliya ka gees mas-uul waa ka kitaabka ku qabay bal ilmaada reyaal oo barnaamij kani la eega munaafaqada xasan sheekh maxamuud baan kuu daaraya balar xasan sheekh maxamuud inuuna madaxweyne soomaaliyeed ahayn baan hadda kuusii sheegaya xasan sheekh maxamuud waa madaxweyne urur soomaali anaa runta kuu sheegaya waana daalim dhalay oo urur soomaalinimadu ku weyn tahay ilmaada reyaalo qof kastoo daarooda qabyaalada barta qabyaalada kufaana war qabyaalada barta qabyaalada waa inaad ka dhigataa qabyaalada wax kasta inay kaala weynaataa saxa walaalkaa baa la duqeynayaa adigana waa lagu leefleefayay ilmaada reyaalow bahasha qabyaalada in la barto oo la kala kiciyaa fiican dabcan barnaamijkan waxaa soo gudbiyey dabcan waa ninaan aad iyo aad u aqaano wariye ah oo dabcan wax controversialan aan keenin oo xaqiiqda faktiga dabcan soo diyaariya waa ninkii salmaan xaashi ama salmaan dheere waa horfadhi tv bal ila dhegeysta ilmaada reyaalo ila dhegeysta oo kale waxyaaha kale cadaynta ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka howlgalay sida hoose waxaa ka mid a kulankiisii uu bishii hore ku yimid qaramada midoobay magaalada new york xogo ay helay barnaamijkana warwareyn ayaa xaqiijinaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu la kulmay wadamada daneenayay in gebi ahaanba maamulka somaliland lasoo aftaro isla markaana jilbaha dhulka loogu xidho loona xaqiijiyo inay geysteen gabadfallo iyo dembiyo dagaal iyo barakaceen waxaana la sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu halkaasi ka ololeeyey uuna sheegay in shirkii ka dhacay igad ee ku dhex maray jabuuti wadamada igad laga soo saaray in arrinta faragelji hoosba loo dhaqa laga dhigo isagoo ku tiraabay inay arrimuhu yihiin khilaafaad u dhexeeya beelo soomaaliyeed oo ah maamulka somalilan iyo dadka gobollada sool sanaag yacayn sidaa daraaddeedna dowladda dhexe ay iyadu arrintaasi wakiilidnimadeeda qaadan doonto wadahadallo
dadban iyo kuwa aan dadbanayn ay u dhaxeeyaan isagoo ku halqabsaday in dhamaan arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwa isaga u gaara si aad raadidna dib loogu dhigo loona hakii waxa ugu yaray ficilada iyo tallaabooyinka ay doonayeen golaha amaanka qaramada midoobay inay ka qaadaan muuse biixi iyo kooxdiisa oo ay ku jiraan cunqwatayno la soo saari lahaa lacag laga xayiri lahaa iyo sidoo kale tallaabooyin horle oo adag oo lagu caabi lahaa laguna soo afgooynahaa dagaalkaasi ugu yaraan isla markaana lagu joojinahaa dhammaanba in loo kala wadawadeeyo wax ka yar markaasi in nabad la qaato ciidanka somaliland si qaraar leh ay golaha amaanka ugu amraan in laga saaro gobolka sool xasan sheekh maxamuud ayaa taasi u muuqda inay u hirgashay iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan inuu la kaashaday dowladda ingiriiska oo iyadu keliya ku ahayd marka hore fardi halka dal ee aaminsan in arrimaha dib loo dhigo halka dunida 14 dal oo kale xataa imaaraadku ku jiro uu dareenayay in arrimahaasi golaha amaanka qaramada midoobay soo farageliyaan arrimaha kale ee barnaamijkan warwareen ku ogaanay waxa weeye hadalkii xogayaha gaarka ama xogayaha guddi qaramada midoobay haweenada u qaabilsan soomaaliya ee dhowaan iyaduna warka meesha ay ka akhriday ayaa la sheegay in qoraalka ama khudbadda ay ka sheegtay inay 36 qof halkaasi ku dhinteen iyadoo ku dhawaad 1000 qof ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi marka laga hadlayo shacab rayid iyo dadkii dagaalamayay isku darna dhinacyada oo dhan la aaminsan yahay inay 3000 oo qof ka geeriyoodeen dad gaaraya 15,000 oo qofna ku waxyeeloobeen oo kasoo gaareen dhaawacyo kala duwan ayaa la sheegay in loo diray hadalka khudbadda ay haweenadu jeedisay xafiiska fila soomaaliya kaasoo caadi ah tan iyo xilligii farmaajo in lasoo mariyo khudbadda ay haweenadu doonayso inay golaha ammaanka qaramada midoobay ka akhrido iyadoo xubin kasta oo ka socda xogayaha guudi qaramada midoobay hadallada uu soomaaliya ka sheegayo marka u horeysa lagu sii tafniido fila soomaaliya waxaa la sheegay in fila soomaaliya ay wax ku ogeyd islamarkaana lambarada xitaa in la yareeyo dadka geeriyoodaya ku waxbara kacay in ay isla ogaayeen taasna ay ahayd mid kale oo lagu xaqirayay diiga dadka soomaaliyeed ee u daatay iyagoo daafacaya qaranimada midnimada wadajirka iyo calanka buluugga ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale la ogaaday in uu diiday hay-ado qaramada midoobay iyo kuwo kaleoo dowladaha daneeya soomaaliya oo doonaya inay gargaaraan dadka laascanood islamarkaana uu meermeeriyey qaar ka mid a hay-ado ka tirsan dalalka carabta ayaa xaqiijiyey in ay ka dalbadeen dowladda federaalka soomaaliya in ay gargaaraan dadka laascanood ku barakacay sidaa daraaddeedna albaabka keliya ay soomaaliya ka geli karayeen ay ahayd fila soomaaliya fila soomaaliyana ay diiday hay-adan oo diiday dowladda inaan haddeerto adeegsanno sababo la xidhiidha weli inay isku dayo ah inay gargaaraan dadka laascanood ay rajo ka qabaan ayaa sheegtay inay 3 jeer ugu yaraan ay isku dayeen inay la xidhiidhaan islamarkaana ay xidhiidho la sameeyaan fila soomaaliya oo ay weydiistaan inay gaaraan magaalada laascanood si ay u barakacayaasha iyo dadka la dhibaatooyey dadka dhaawacmay oo ay soo qaadi kari lahaayeen qaarkoodna ay caawi lahaayeen balse xasan sheekh maxamuud uu gaashaanka iyo garafka u daruuray uuna sheegay inaan loo baahnayn sidoo kale waxaa la ogaaday in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu maaweelooyin ka waday dhammaanba shirarkii iyo odayaashii dhaqanka ahaa oo iyagu doonayay inay mar hore xaqiijiyaan in muuse biixi nabadda diiday waxaana la sheegay in odayaashii dhaqanka ahaa ay kasoo jeeday koonfurta dalka soomaaliya markay ku noqdeen magaalada muqdisho kolkii 2 biloodaa lagu jactadiyey hargeysa ay doonayeen inay beesha caalamka uga warramaan in muuse biixi uu nabadda diiday laakiin xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay inuu afka qabtay isla markaana uu diiday in ay u warramaan qaar ka mid a safaarada xataa qaarkood oo la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa xasan sheekh maxamuud u meeriyey waxay dhahayaan isagoo ka afqabtay inay xaqiiqda iyo rubadda runtaa ka sheegaan oo ah in muuse biixi uusan xaldoon ahayn dhanka kale odayaal dhaqameed ka tirsan gobollada sool sanaag iyo cayn oo loogu yeedhay magaalada muqdisho ayaa waxaa la sheegay in xasan sheekh maxamuud uu hordhigay arrimo waaweyn oo dhammaantood ay yihiin xujoodaysan furi karin oo ay ka mid tahay in lagu dul gorgortamo dhiigga ummadda soomaaliyeed ee laascanood isla markaana iyadoo muuse biixi uu 10 kilomitir wax ka yar uu kasoo duqeynaya laascanood uuna ku jiro godadka istraatiijiga ah ee gooj cadde in wada hadal la galo taasoo ka dhigan in ay la mid tahay in dhiigga dadka soomaaliyeed ee laascanood lagu dul gorgortamo sidoo kalena waxaa la sheegay xasan sheekh maxamuud in uu qadiyad kasta iyo wadashaqeyn kasta oo wadayaasha ka ballan qaaday uu ku xujeeyey kuna xidhay inay iyaguna la riixaan mabaadi' ku saabsan maamul sameyn cusub oo gobolka banaadir iyo arrimo kale gobolka banaadir inay helaan xuquuqdooda iyo maamulkooda oo wax fiican laakiin maanta way dhaamaan gobolka sool waxay haystaan guddoomiye golayaal kala duwan maamul dowladdii soomaaliyeed iyadoo dhammaan dhaqaalaha waddanka soomaaliyeed ee laga qaado beri bad iyo hawada sidoo kalena lagu soo qaado magaca soomaaliyeed ee deeq iyo daynbale lagu markaasi shubo magaalada muqdisho eena joogto dowladdii soomaaliyeed oo idil baarlamaankii madaxweynihii ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiye ay leeyihiin oo gobonatoora u gaara madax kala duwan taliyaashii ciidamada kala duwanaa iyo dhammaanba dowladnimadii soomaaliyeed halka laascanoodna ay ku dhawaad 300 oo qof bannaanka ka jiraan intii ku hadheena lagu duqeenayo dhibaato aada xoogan ay jiraan isla markaana damiirka siyaasadeed ee maanta gorgortan labada arrimood isku meel dhigaya uu muujinayo nacabnimada xasan sheekh maxamuud
برامج كان ورورين سيدو كلو حوها لي حقيقوي إن كؤاد إن حس الشيخ محمود وشرتش وكتار ليا شو حبنا مجرد مقصو كسو جان أو يجو مرول بقولي قصد كأوشة تيلا كيز كاترسن حكومة دي سوي قاركود يكتر من كلها وسيرة كواسو وابال شكتاي إن وسوين أوجش قيي سيدي لوجو ارتجل ها إن مامل كسومالي لان أوسوق مركز فدقة ووي يريد دولة أي مركز لوج دوميل ها إن وكبباري وان إذا كبن باري إذا ما كانوا وحي إذا كبن باري إذا توين هر لك دي مركز سياسة دي بدل اللي ذك قاعد كاري أنا جانا شفك أقرا عادي أيها الرسول حكتي قف جوب شو جاها أو والله الله يقف كله سيد برامج كورا ورين واللي حكتي وحنا شجع إن قارك بده حب نحن أي شو شجع حسن شق محمود إن أي ليا به تدل كلا ياب كلا وبحنايو يجوا شجع إن يلدفع عضونا الحكومة دي سيد ولد دنك كلا ورك يا حكتينا يا حسن شق محمود حتى وطورت كسر ريتي برامج كي إيجاد إكو أدرى إن سيورتاق قضية ده هو وين كدن كأها اساسي ايو سمي يبدعوني حسن الشيخ محمود انو كوغا ندا وقالك برامج كورورين سيدو قلو حاكم دور باهنت قرنك او كحيري جابي هابا ان لغا سيدا يو وراركا تعدية ده حسوق الباتوين كي براكعين تاكو سابسا اي كبسو بحلا عاكنا صو مقلاور باهنت تاني حلق مدحوينيه هوري اي صوماليا شريف شيد احمد وحاحوقي سينيي هنانك اسمها يكرو قادس تكابياشا وووين ورباهين تقرن كو ايليه الهي ايالو كل كيوريزي دي بلوها ساسي تيفي كقرن كسيدو كرن اي ترتو وكالات دي ورركي صانا يوضو تانا لبسي اللراي هنانك لئو هرو مرصانا ورقيس كاي سيدو كرن اي كو ترتو نمان بايدا عادة ريريو مقدش سيدنا كوغا ان برامج كين نمر ورين سمر كان ان كتب قال لي مدحوين حسن شيخ محمود ايا سي شخصيه وامري ان ان غبي اهم بلغ سي دين وح ور اي وعالا او كو ادن وحا لا سانود كدعي بركعه بربركا هنتدا لبابيي استالا لا ويرري وركه هيدها عالميغا سيدا انمست انترناشونال هيومن رايتس ووتش انترناشونال كريسي جروب يو ان سيكوريتي كونسل اي دمان بريد اوردن اي سو سيرسي هل مدنيات كو اركت بربين تقرن sidoo kale wariyalka hawgala isla warbaahinta qaranka iyo barnaamijka warwareen waxa qiiciyay in si shakhsiya loola soo wacatamay lagu amray inaysan wax war ah oo ka dhan ah ama gabi ahaanba ku saabsan laas xanood iyo waxa ka dhacaya aysan laga timin warbaahinta qaranka taasi hadaw waa maxay macnaheedu warbaahinta qaranku inkastoo aysan dadku aad u daawan marka laga hadlayo dulid oo dhan wadamada warbaahintooda qarameedka ay san dadku aad ugu xidhnayn sababo ay dadku kal walba u arkaan inay tahay mid u xaqleysan dhinaca dawladda haddana marka ay timaado dawlad war ka qaadanaysa isla markaana ay dawladuhu doonayaan inay ogaadaan jiritaanka xaqiiqooyin iyo dhacdooyin ka dhacay isla wadankaasi waxay u okay barnaamij kurti aad iyo aad buu u dheeryahay waana mahadsan yahay Nur Fadi Media oo dabcan barnaamijkan iyaga xaquuqda iska leh TV-ga qaranka ama TV-ga tifiga xasan sheekh maxamed masuulka ka yahay iyo wasiir al-cadaala iyo odayro jareer oo la dhaho aan daawud awismi la dhaha tifiga sorta tifiga qabiil weeye tifigaasi qaran ma aha todobada bilad oo tacadiyada iyo dagaaladu ku socdeen gobolka sool wali miyad ku aragteen xataa ilaahay uu naxariisto qofkaas qof ala shabaab meelaha ku dishay ama qaraxyo dhacayna live bay u soo daayeen ama waxyaabaha kale tifiga sorta tifiga dhintay weey SNTV tifiga qabiil leeyahay weey habar gidir ba iska la saleeyaan ba iska la inaga daay tifigaasi tifiga ma baahay tan kale xasan sheekh maxamuud waxa uu si toos ah ula kulmaa xubnaha isaaq ugu sugan magaalada muqdisho ka bilow raisul wasaare ku xigeenka xayir maareeye islaan yar oo yana dabcan jirkeeda ka ganacsan jirto muuna xasan la dhaho dhamaan qof kasto isaaqa xasan sheekh maxamuud toos bay ugu tagaan waxayna kala sheekaystaan sidee baan u dagaalka horumar uga gaari karnaa sidee baan dadka u sii leen karnaa sideen xasan sheekh maxamuud anigu waxaan garan waayay bal soomaali iga soo jawaaba waa wareer aqladeed way wareertay war abgaal iyo dhulbaanta meesha isku dileen bal iga soo jawaab war anagu aan dhulbaanta hadaan nahay hawiye ka sokow abgaal ama cali diblaabo cali dibla ama xala cali gaaf cali aan abgaal iyo dhulbaanta meesha ku tagaaleed caadawtinimada noogu qaaday bal xasan sheekh maxamuud oo meel noogu soo sheeg ilaan dadku way istilaane abgaal iyo dhulbaanta meel isku dileen horta bal yaa arkay Soomaaliye bal commentiga waxaad ku cabirtaan abgaal iyo dhulbaanta meesha isku dileen alaa tunimada heer kaale eg ee xasan sheekh maxamuud uu u qabo dadka gobolada sool sanaag yaan xaqiiqatin mise madaxweynahan cudur baas oo qabyaalada ku dhacay mise shurushur samaale iyo cudurkii baasaaye projectigii hooley baa lagu beere anigu ilaahay hadda waxaan la yaabanahay madaxweyne dhan oo u dhaartay kitaab jaamaca maray kitaabka ku qabay madaxweyne xasan sheekh maxamuud wal ilmada riyaal tan kale commentiga waxaad ku soo cabirtaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud kitaabku gacanta galiyay oo u dhaartay oo saddex magac ilaahay ku maray inuu ilaalin doono qadiyada Soomaaliweyn oo dhan
كتابك قبي بل كتابك حتى كصعبرة مدحوينا حسن الشيخ محمود ومدحوينا كلية ولي تمدحوينا ياشد ولد الصومالي صومر ومدحوينا كلية قبيلي استاء مسق معصق سري ناقيسي عروتي سيستبه أرديان ومدحوينا كلية أمد dan oo ilaahay abuuray oo almost malaayiin iyo malaayiin ah doonaya inuu tirtiro u dhameeyo uqdada iyo xaasidnimada ka buuxda iyo ciilka uu qabo beelweyn dulbaante oo bal in maada real commentiga waxaad ku soo cadirtaan abgaal iyo dulbaante meesha isku dilay anuu garan waayay abgaal waligaa ismaan uu dilin xataa dameeraha ay isma gaaraan bal uqdadan iyo xaasidnimada inta la eeg beesha dulbaante uu qabo madaxweynahan bal commentiga ku soo cabira waa yaabe anu abgaal dad waxaan ku ogaa nasab ah dad waxaan ku ogaa uqdad lahayn dad waxaan ku ogaa de maasha Allah laakiin uqdada iyo xaasidnimada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Rubaante iyo daarahooda iyo hartiba u qabo imaadare yaa comment iyo ku soo jarjara kan madaxweyne ma aha qofowna comment iyo ku soo qora madaxweynaha qabiilan hadda Soomaali ma jirtee dawladda Soomaali dawladda fadhiidka ma jirtee qabiilan madaxweynaha ku soo qora jaw